شنطان روح يا دخلك اسكوغي ايماني كاريس كل هذا يودا جوغان رجا كلي ودا داينه سدح دانا دخلك اسكوغي ايماني كاريس الحجابين هداي هاوين كلي حجوغان هاوين كلي ودا داي جوغان وحا سورغل او رجل جوغن شن ايغا كميد ايا دخلك اسكوغي ايماني كاريس 10 هاوين كلي داي جوغان شن دخلك اسكوغي ايماني كاري واشنت قرابدا هاين اسلام تادي دخلك وي سوغلي لما ريبي كاري غبدا دادي دخلك وي سوغلي hooyada dhalka way soo gali waxa dhalka soo gali isla markaas gabadhii wiilkaaga u dhalayna way soo gali oo gabadha adiga dhashay markay suudus qaad nus qaadata tii kala suudus ay qaadane walaashana way soo gali oo walaal haday gabdha joogan adiga walaasha casab ay noqonay waatan ka soo hadalnay ajirka horona soo maray shantaan haweenka marka dhal way isku geeyaan karaan gabadha oo dhashay ee gabadhii wiilkaaga u dhalay islaanta adiga aad qabtay hooyada iyo walaasha شنطان ايا دخل اسكوغي ايمان كرايا وينك كليغودا دايين رغا كليغودنا سدخ دي ان شيغني با دخل اسكوغي ايمان كرايا ابا اي ويل يو نينكي اسلانتا قبي سدخ دانا دخل اسكوغي ايمان كرايا هداي رغ يا وين ودا جوغان شنتي ان سو شيغني با دخل اسكوغي ايمانين تنا سيدا ان لو فهم وا لغا مارمان وحان سو مرري هدي اي جوغتا غبر اديغا اس دشي نو ساي قادني gabadhii wiilkaaga dhalayna suudus ay qaadani oo lix meerood markaa loo dhigay meel ay qaadani si ay thuluthayinka isla dhamaashay tirtan laakiin laba gabdhood adiga dhashay haday joogan gabadhii wiilkaaga dhalay meesha waxba kuma leh oo xijaabantay xijaabku waxa xijaabay labadii gabdhood meesha joogtay ilaa in walaalkeed oo la daraja ama ka hooseeya uu kor u soo qaado soo casaba gelay wax la qaybsata maayeen oo ibn al ibn kala wiil wiilkiisa waxa sidaas oo kala qof ka dhintay laba gabdhood oo walaalihiisa ha joogan oo la aabi hooya mar haday laba gabdhood oo walaalihiisa aabi hooya la ay joogan oo thuluthayn yaani thuluthayn qaatan fa in kaana tathnatayn falahuma thuluthani way walaashi kula aba ahayd meesha waxba kuma leh si wiilkaaga gabadhiisaba haday laba gabdhood adiga dhashay joogan ay waxba u leheen laakiin gabdhahan adiga aas dhashay gabdhahan walaalaha haday mid yihiin oo mid kala xtahay wax kula aabi hooyaan tii kula aabaha ahayd suudis ay qaadani si ay thuluthayn isla qaataan taana qofka sidaa in loo fahmo waa arrin lagama maarmaan ah waxaan soo marnay cashirka hore rag wax dhaxlayeen gabdhaha walaalahoodna ay wax dhaxlayeen laakiin maana soo sheegin haween wax dhaxlay meel ay haween wax dhaxlayso oo ragga wax dhaxlayeen maana soo sheegin way jirtaa gabadha adiga aas dhashay caruurteeda ma dhaxli karaysid adiga gabadhaada caruurteeda adiga awow ah oo aaba gabadha aabaheeda oo caruurtaasna awow ah dhaxal kuma lihid laakiin gabadha hooyadeed oo adiga islaantaadii gabadha dhashay ayay way dhaxlaysaa dhaxal bay leedahay halkaas meel waa meel ay haweentii dhaxal leedahay aabihii la sinayn aas dhaxal leheen sababta ayaydan hooyo way meeshaan hooyo ma wax lagu dhaxlaa laakiin aaba gabadhiisa caruurteeda ma dhaxli karaayo gabadhiisa caruurteeda inay dhaxlaynin horaan u soo ogaanay oo dadkii dawlad arxaamka oo 10 markaan soo tirinaynay ayaan ku soo darnay masaladana saas waa in loo ogaado